waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim waxaynu isugu nimid galabta oo afurkan loo sameeyay gudoomiyaha golaha doorashooyinka ee Puntland mudane Cabdiraxmaan Samatar oo muddadan ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ma ahan markii ugu horeysay oo ijaaliyadu soo qabanqaabiso kulan noocan oo kale oo lagu soo dhaweynayo asbuucii hore ayay ahayd markii xafiiska jaaliyada Puntland ay mid tan oo kale soo qabanqaabiyeen inta uu nala joogana kullaba jaaliyada si gooni ayuu arki doonaa haddii alla idmo tii hore waxay ahayd soo dhaweynayo xog waran tan maanta waxa soo qabanqaabiyay jaaliyada ka soo jeeda deegaanada Nugaal ee Puntland Soomaaliya jaaliyada Nugaal sida lagu yaqaanay iyagu si gaar ah uma sameeysan xafladda waxay u sameeyeen jaaliyada Puntland laakiin magac ahaan iyo xilkasnimada ay qaateen ayaan u niri jaaliyada ka soo jeeda deegaanada Nugaal inta kadib sida caadada ah waxaynu ku bilaabi jirnay aayadaha Quraan Kariimka ah waxa halkan inooga soo jeedin doona Sheekh Cabdisalaan Cali Nuur السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إخواني في الله رمضان وناكسن إلهي سبحانه وتعالى وحنا سو قارسيي بشي رمضان ومبارك هايد سنة كي كوني أفر بقول صدن يسقال هجرية ذا نبي صلوات الله وسلام عليه. ساو أغنى هاي ولا يالو meelo badan baa la isugu yimaadaa waxyaalaha la isugu yimaadana waxa ugu khayr badan oo la isugu yimaado wixii ma garanaysaa wax wanaagsan la isku farayo wax xunna la isaga reebayo diintuna waaba inta taqwaduna waa inta ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum war ilaahay waxa ka cabsootaan inta awoodaanin ilaahay bishaan wuxuu ku furayaa sida ummadii hore ugu farar yeelay wuxuu leeyahay ilaahay nidaha iyo amaanta ugu wanaagsan oo qofka islaamka loogu yeero ugu dhawaaqaya ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayyuhalladina aamanu kuwi iimaanka laga helayo war kuwi arkaanta iimaanka laga helayo kuwi ilaahay iyagoo aan arag aakhiro iyagoo aan arag malaa'ig iyo macnaha janno iyo naar iyagoo aan arag kuwa iimaanka sida looga helay oo rumeeyayo كتب عليكم الصيام وحلين كواجب يلي صوم بالين كواجب يلي بشهر رمضان كما كتب على الذين من قبلكم سيدي أمضيه إني كهر ريبه لوجو واجب يلي أمضيه هرانا واجب كوها معناها بشهر رمضان أي كوها لعلكم تتقون بإله إليه وحلين كواجب يلي
inaad macnaha taqwo heshaan waxaad mudantihiin inaad ilaahay ka cabsootaan waxyaalaha ugu weyn oo laga faa'iideysanayo soonka iyo ramadaanka laga faa'iideysto waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo walidaalika ayaa nabigeenu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii bisha ramadaan ay soo gasho nabigu wuxuu yidhi ughliqat abwaabu nnaar wa futixat abwaabu aljanna waxaa la xiraa naaraha dhammaantood albaabadooda waa la xiraa bisha barakadeeda jannada albaabadeedana waa la firaa baa nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi wasudifat shayaatiin maradat shayaatiin kuwa belada madax adayga oo shayaadiinta waaweyn oo madaxa adag kuwa yururuca midhay waa iska wali waa iska jiraaniin laakiin kuwooda waaweyn oo dadka lumiya oo inkaarta qaba kuwaasna silsiladaha lagu xiraa bishaas inta ay jidho oo dhan walidaalika ayaa waxaa arkaysaa dadkii inay dad badan aan masaajid kusoo xirnayn inay kusoo xirmayaan oo imaanayaan oo bishaa la soo wada camirayo oo masaajidka camirmayo marka waxaa layna ka doonayaa innaga walaalayaalow inaynu noqon kuwa bil caabuda aynu noqon oo bisha keliya ramadaan ilaahay ma garanaysaa caabuda ee aynu noqono dee ilaahay subxaana wa tacaala kuwa rumeeyey oo iimaanka iyo islaamka wada galay بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرتي شرف كسو قيب كشي مدشان قروح بدن oo aynu caawa ku marti qaadnay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Cabdiraxmaan Diiriye Samantar waxay inoo tahay sharaf weyn dhammaan dadkiinan sharafta leh oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan anigoo soo koobaya dhammaantiin qof waliba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii haddii aynu nahay reer Puntland waxaynu ku soo foole doorashooyin baa jira doorashooyinkaasna waxa inala jooga gudoomiyihii caawa wax badan baynu ka faa'iideysan doonaa intii aan ka warqabin faahfaahinteeda aad iyo aad baynu maaragtay aynu u dhageysanayna warbixinta gudoomiyaha haddii ilaahay idmo mudane gudoomiye jaaliyadda Puntland waxa weeye waa jaaliyad wadankan wax badan joogay waa dad Soomaaliyeed waa dad mataqaana aad iyo aad soo dhaweynta cid kasta oo marti inoogu ah lagu soo dhaweeyay madashan si wanaagsan qurux badan lagu soo dhaweeyay aad iyo aad waxaan leenahay soo dhawow waxaan rabnaa warbixin kooban inaad naga siiso dalkii iyo dadkii hadba waxay ku sugan yihiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaya dadkii ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan intii maal gelisay intii waqti gelisay intii ka soo shaqeysay waxaan leeyahay jazakallahu khayr aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad waxaan xusayaa oo si kal iyo laaba u xusayaa marwada madaxda ka ah xafiiska Puntland oo dhawaan la soo magacaabay iyo hawsha sida ay u bilowday iyo dardagelinta waxaan bulshada ka codsanayaa in gacan la siiyo in laga qayb galo in gacan la siiyo in la shaqeeyo ayaan insha Allah idinku baraarujinaya السلام عليكم وأيضا وضع سلامي وحان ربا مركور إنه أمها هذيو دادك سوء أبابولي حفلة وقت رمضان لو جرى وقت وذا قلي وأن أقنع وقت إنه عريري هاي مركا قوليها سان ربينا أمها هذيو وحان كل ربا إنه أمها هذيو دادك كسوء قيب قلي حفلة ومهم كأه أرين آدو مهم الله هذيو وحان كل ربا هالك أنا كسلام عن سود ويو قدوميها دورشة مستر عبد الرحمن قدوميها عبد الرحمن سمتر سود مقالدينا waxaan rabaa inaan idin kala hadlo arintan mataaneenta marka hadalkaygu wuxuu ku koobnaanayaa taas caawa arintaas marka waxaan kaga hadlayaa mataaneenta laba magaalo maxay tahay faa'iidada loo sameeyo dadka qaar kood ma fahamsana muhiimadda ay leedahay waxaan ku soo gabagabeynayaa meesha ay hadda xaalka uu marayo marka horta marka laga hadlo mataaneen laba magaalo waa hore loo soo sameeyay boosaasad hore u aragteen waa arin iyadana aad muhiim u ah hadda waxaan ka shaqeynaynay muddo laga joogo 2 sano iyo xoogaa mataaneenta St Paul
iyo magaalada caasimadda Puntland ee Garowe marka arinta mataaneenta la yiraahdo marka laga hadlo dadku waxay u maleeyaan laba magaalo la isku xiro salaamo la kala tago way ka weyn tahay taas waa lagu ekeen karaa ninkii raba taas laakiin anaga guddigeena iyo anaga goolka aan ka leenahay taas way ka weyn tahay waxaan rabnaa inaan ka sameeyno economic development in laga sameeyo health and welfare promotion oo caruurta iyo lagu hagaajinayo caafimaadkooda iyo xaasaska waxbarashada samafal ayaa ku jirta markay wax dhacaan ilaa waa aragteen mar walba markay wax dhacana dadka ordaan oo abaara dhacday duufaana dhacday hala ordo hala duceysto waxa lagu ururiyo waxa ka fiican in loo sii abaabusto waxa intaysan dhicin laga diiwaan laga shaqeeyo la diyaariyo maal ha ahaado ama shaqaale ha ahaado ama hub structure haddaysan meeshan wax hub jirin waxa way hawshii sidii la rabay uma soconayso mataaneenta waxay kale wax weyn ka taraysaa dhinaca isku xirka labada magaalo ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta marka taasna muhiim bay tahay oo waxay muhiim u tahay ganacsatada Puntland joogta iyo kuwa halkan jooga reer Puntland in la isku xiro labada magaalo la isku xiro arintan mataaneenta waxay bilaabatay 1956 1956 dagaalkii labaad kadib ayaa markii Europe ay baaba'saneed ayaa si loo soo dhiso dhaqaalahooda si loo soo dhiso structure-kooda iyo dhismayaashooda iyo waxbarashadooda iyo dhalinyaradii la soo kiciyo waa baaba'een dadkii waxa la sameeyay 1956 Sister City Programka marka Sister City Programka wuxuu ku fiican yahay waagaas ilaa hadda uu soo jiray wuxuu ku fiican yahay levelku wuxuu isku xiraa dawladda levelka sare ilaa levelka shacabka ugu hooseeya arday iskuulka ay isku xiraa marka aniga guddiga Puntland oo iskala shaqeynayna arintan waxaan la kulanay hadaan warbixin yar idinka siiyo waxaan la kulanay city councilada oo St Paul August 3 anagoo la dhaxadinay anaga iyo qolooyin Muqdisho iyagana u ordaya inay mataaneeyaan marka waxa jiray arin yar oo la isku afgaran waayay marka qoliyahan special dadkana markay special interest ay wado bini'aadanka sidiisaba wax alla waxay wadaan haduu emotion wado hadii special interest wado waxa meel ma gaaraan labadaba marka waxa dhacday qoliyaha anaga inaan isku hornimid oo aan niri anaga kaga soo horeeyay arintan anaga teena waa in la fuliyaa way diideen waxayna garow waxba uma ogolin anaga absolutely waa diideen absolutely not ay soo istaageen marka anaga waxaan ku qasabnaanay marka inaan cancelnay iyadoo miiska ay u saarneed marka ka war helnay ama xamra ama garow la hormarinay la gudbinay ama waxa lagu gudbinay saas ku adkaysanay marka guddigii oo St Paul ayaa waxay sameeyeen guddi dhaxdhaxaadiya waana la soo wada fariisiyay oo April 3 finally go'aanka waxa lagu gaaray in labada magaalo la wada gudbiyo ama inaysan mid ma gudbin marka anaga marka hore xamar wax uma diidaneen xamar magaaladan ku dhashay waa Shangaani baan ku dhashay abay Nuur Kasteel Allah u naxariistay dhigiisa magaaladiisa thank you dhigiisa maalkiisa dhaqankiisa wuxuu lahaa dhan uu meesha galiyay magaaladaas Muqdisho marka qof naga xiga ma jirto magaalada garowna waa meesha asalkayga dadkayga ka yimaadeen mar walba aan u difaacaya mana ka gabanaayo mana ka apology kama bixinayo taas haday yiraahdaan runtii ay idin sheegaya marka waxa la rabaa arintan in ay la shaqeysaan meel fiican bay hadda maraysaa hadda waxay joogtaa in la baas gareeyo qolihii baa la sugayaa oo xamar inay yimaadaan miiska soo fariistaan way diidan yihiin in miiska soo fariistaan marka hadda last letter baan u diray aan leeyahay anaga diyaar aan nahay hadaan Garowe teamkeedii nahay ina hore u socono ma sugayna dad xanaaqsan marka hadda arintu waxay joogtaa in either labada magaalo la wada gudbiyo which aniga aad ugu farxsanaan lahaa ama in aan la gudbinin oo la sugo haddii saas ay noqoto waxay noqonaysaa anaga inaan waraaqihii aan qorayna aan sii wadno ilaa ma fadhinayna ma sugayna dad aan hore u soo socon sida daraadeed hadda waxaan wadnaa in labadii magaalo intaan wada fariisano aan niraahno city councilkii baashan hal gudbiyo labadii magaalo arintan mataaneenta waa arin weyn haddaan السلام عليكم waxaan rabaa inaan idin salaamo dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum midda labaad waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha doorashada Puntland anigu laftirkeyga maba ogeyn in Puntland guddi doorasho ee leedahay waxaan u maleynayaa in sidoo cawilba u taabtay la suubinayo la tartamayo la wada hadlaayo ka bacdina odayaashu iska go'aaminayaan marka warbixintaada aad iyo aad baan u xiiseynayaa mideeda kale waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo mulki oo mar dhow loo magacaabay mas'uulka
jaaliyadda Puntland ee u jooga gobolka Minnesota aad baan ula shaqeeyay mulki waana ku faraxsanaa run ahaantii qof u dhiiran hawsha oo howlaha ay wadona waa aad baan ugu taageerayaa waxa kaliya oo idin dhihi lahaa dhammaan dadka ka soo qayb galay in aad iskaashataan oo wada shaqeysaan waa ku soo dhaweynaynaa mudane gudoomiye waana ku faraxsanahay waa warbixintaadana run ahaantii xiise gaar ah u leeyahay waay waa mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waa mahadsantihiin dadkeena sharafta leh oo caawa xafladdan ka soo qayb galay iyo qaarkii soo agaasimay oo xafladdan isku soo dubariday iyo intii ka soo qayb gashay dhammaantiin waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka arrintan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland cabdiraxmaan samantar waan soo dhaweynaynaa ku soo dhawow cabdiraxmaan maanasoto eheladaadii baa u timiya dadkaagii soo dhawow aad baanu kugu faraxsannahay inaad noogu timaadid meeshaan waana ku soo dhaweynaynaa waxaa mahad iskale dadkii soo qabanqaabiya xafladan iyo idinka oo waqtigiini soo horay waxaan leeyahay gudoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland cabdiraxmaan soo dhawow Minnesota waxa weeyaan waa garowadii labaad soo gurigaaga baad joogtaa marka soo dhawow waxaan also rabaa inaan jaaniskan ugu hambalyeeyo walaashay mulki ha loo sacbiyo shaqo fara badan bay mulki community-ga usoo qabatay marka iyadana way ku mahadsan tahay waxaa mahad mudan in badan in la xuso Puntland horumarka ay gaartay waxaan u maleynayaa dowlad goboleedkii ugu horeysay maamul goboleedkii ugu horeeyay ee Soomaaliya besides in Somaliland and they have come far shaqo fara badan bay dadkaasi qabteen meesha jooga iyo idinka oo in badan diaspora-ha ka caawinayay marka maalin walba dad baan soo dhaweynaa marka it's wonderful inaan soo dhaweyno qof guddiga doorashada ee Puntland mas'uul u ah maxaa yeelay taas waxay ku tusaysaa how far ay Puntland ay mataqaanaa horumar gaartay iyo inta ay meesha ay u socoto magacayga waxaa la dhahaa Hodan Xasan ama Hodan Heelo dadka social media iga yaqaanay waxaan u tartamay waxaan ay musharax u taagan xildhibaanada inaan ku biiro aqalka wakiilada ee Minnesota doorashadii waa August 14 weeyaan doorashadii marka reer Minnesota waxaan idinka rajaynayaa inay taageertaan inkastoo qaarkiin aad u fara badan ay taageereen inta kalena waxaan rajaynayaa inaan hanan doono taageeradeeda farxad bayna ii tahay inaan halkan soo istaago oo mataqaanaa dad aan aad u xurmeynayo aan stage-ka la share gareeyo waana mahadsantihiin rabadaan wanaagsan cabdiraxmaan wuxuu idiin sheegayaa hadal culus oo qiimo aad iyo aad u qiimo badan buu idiin sheegayaa oo ah waxaynu ka dadannahay waxoogaa baynu mataqaanaa website-yada iyo waxoogaa akhrinaa laakiinse xaqiiqada ma ogin xaqiiqadii buu idiin sheegayaa wuxuu idiin sheegayaa waxa ay qabtaan wuxuu idiin sheegayaa misana hawshaas inay inta badan tahay liwajillaahi uunay ku qabtaan wuxuu idiin sheegayaa inay mataqaanaa meeshay dhaqaalo kala marayaan iyo qaybtiisa iyo dhaqaalo kala marayaan marka waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican u dhegaysataan cabdiraxmaan ummadda halkan soo fadhida rag iyo dumarba leh waa ummad sanadkii dhowr boqoloo jeer dad soo dhaweysa oo aan nasan oo aan nacin dadkii oo marka qaarkood wax naloo sheego wixiina ayna meelna gaadhin marka waa dadkaas jacayl ay dad xukunkii Soomaaliya yiilay ama gobol ahaan ama guud ahaanba jacayl u qabaan
bay halkaa mar walba u yimaadaan oo heegan u yihiin dadka caynkaasa cabdiraxmaan adna waxaan kaa rajaynaynaa hadal ballaadhan waan ogahay inaad hayso ku qanci oo u sheeg wixii ay u baahan yihiin بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta dhalinyarada hablaha dhammaan runtii waxaa sharaf caawa noo ah inaan ka soo qayb galno soona dhaweyno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka cabdiraxmaan diiriye samatar qoorad runtii cabdiraxmaan ma aha siyaasi keliya waana nabadoon caaqil ah marka laba shaqo waa isku haystaa taa aan ogaado runtii shaqada uu hayo shaqo muhiim ah anigu waxaan aad u jecelahay waxa la yiraahdo rule of law nidaam iyo kala dambeyn iyo institution nidaam iyo institution runtii in la helo wax aad u fiican waaye Soomaaliya maanta waxa factorka oo labada problem u weyn ah waa qabiil wax lagu dhisay iyo musuqmaasuq labadaas waxa loo gudbi karaa waa institution in la helo waaye Puntland 20 sano ay jirtay wali waxaan ku jirnaa qaabkii lagu dhisay oo ahaa qaabka beelaha haddii qaab beeleed horumar ma suubin karo cadaalad darrada iyo dhibka iyo shaqo la'aanta waxa soo dhan sar waxa waa nidaamka jira waaye haddii laakiin la helo multi party system ama nidaamka asxaabta oo adduunku gaaray runtii qofku wax ku dooranaya rabitaankiisa qofka shacabkaana waa inuu la xisaabtamo qofka madaxda ah maanta Soomaaliya meesha ay ka dhimatay waa baarlamaanada waaye هذه برلمانك أو أي صدور تين قبائلكو أو الربي إن لجود بإنستوشن كا أو لجار النظام كا دولة ده مركز كجري قبل الصومالي ده إنستوشن كي وهو يستاجر مركز واحد الرباط كشعب كصومالية ده إن رنتي هذا الرباط إنه يجاران إنه يكجود بان قوام كان قبائل كا واحد نقول هاي ما أنت محكمة ده مدرسنا النظام كي أصحابته مدرسنا إنستوشن مجرو تذكي حتى شغل سنة عدالة وماها وحاسو دن وحصلوا إن لها النظام في عن مستورا حفتيجي لا هوين حجابا مستورا حفتيجي لا هوين حفلة دي كولا كعاو حساسيها حشمة دي شرف تحيران وحلاوي ذا حشمة دي شرف تحيران وحلاوي ذا حفظ النبادين وحاين داب هاللوغا ديغو يا صودا وين سعيدي يواناك ساردي يا صودا وين سعيدي يواناك سامان قاعلتو يحبيقي نسارا ياهي سنبابدي اللابتا يوسدي يولا فهم halbowlaha kala sayra soo sukulay sareeda ka buuxdo burjigiina saaran yahay karama saxiixa lagu soo haysariyo hoos safkii maana soo togidigooday ku sidaan sokeeya reer tolkaha ku sacbinahayaan anna saqdaw toosay duucaadan saliibanka عبد الرحمن ساجع صعب كاغايغا قبو صافيو كتيمي تدي يلا فاها سالان صافيو كتيمي تدي يلا فاها صورة الدين تخاير كودي سارا ياهي صبي صادي وصاها فاتسل كوغو ديغاي صدن جوسان سوادي ما هاي سيرهدو ياهي ساقاشان ساقال حسناها ساميقيدو ياهي سليق النبي عليه الصلاة والسلام نبيقيو صلاها واتكاللغو أخريي سليق النبيقيو صلاها واتكاللغو أخريي سالان قاعلتو يحبيقي نسارا ياهي قدومي يقول سوغي نسامانو سلام سرور سهادا شكوها بين قاليو قيميو برشيلي ورسود وين قاليو قيميو برشيلي قلبي سوقات جيهير كنا غير ذوين
qamamuurtii buntland ku qormaynayaan qisooyin qamamuurtii buntland ku qormaynayaan qiyaas loo soo habeeyo qisooyin badan qadirniyo qiira gacaaltooya lagu qadimay qormooyin ubaxiyo tahniyaad qafa saaran yahay ducan ku qamaamay buurjiyaan la qaadi kareen cabdiraxmaan qorone gacantada iga qabo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركه هو إذن سلام يا وأنا كفرح سنة هاي إن عاو اسكن مانو يدور رمضان تهاي أنا اسكت دعينو أنا سعفينو أنا سود دوينو قدوميه هنا نوجي من ملفق أنا أحكي وجوه الرأي أو نوي ماذا كل يعني أنت هذا عن حل كان لإيز ديبي أنا قاعد وفرح سنة هاي إنه نقضاه كي وجوه الرأي أو سود دوي أو كي ماذا بنتلان سود دو مركله عبد الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. aan ka bilaabo sheekhi sida fiican loo wacdiyay على الشيرة الله ينوع anfaco sidii fiicneed inuu wacdiyay isagana khayr iyo xasanaad badan la soo kabkan Allah ka siiyo TV-ga awil gudoomiyaha iyo bahda saxaafadda Ismaaciil waa mahadsan yihiin sida fiican ay u xiriirinayaan waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahad celiyo xafladan quruxda badan intii ka soo shaqaysay soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashayba marka koowaad waxaan leeyahay waa mahadsantiin waan koobaya waa waqti dambe waxaan ku hormarayaa ragii odayaasha ah oo iga horeeyay meelaha ay marmareen waa ku mahadsan yihiin waxaan soo qaadanayaa aqoon-yahan xuseen wuxuu ka sheekeeyay mataanaynta labada magaalo sida ay noqon karto meesha ay wax u marayaan sida ay wax yihiin doorka uu idinka baahan yahay faalle dheer buu bixiyay waana ku mahadsan yahay midda uu idinka codsaday oo ah wax igala qabta baahida aan idinka baahnay waan idinku boorinayaa wax kala qabta waa marka koowaad waxa ii raaca aniga joogida hadda aan halkaan idinla joogo halkan wax idin kama tari karo laakiin waxaan idinka tari karaa kaararka la xaqan karo oo wixii Allah leeyahay waxa gudaha ku xiran meeshii loo baahan yahay saaqiyadii biyuhu inoo mari lahaayeen baan lahay anigu meel allaale iyo meeshii la geli karo iyo wixii gudaha looga baahdan u diyaar baan idin la qabanaya bidnillaahi kariim waxaan rabaa madashatan waa madal Soomaaliyeed Puntland iyo dadka reer Nugaaleed sida loo taabtayba ku soo qaban qaabiyeen anigana madal sidaan oo madal Soomaaliyeed in laygu casbo caaw ka soo qayb galana sharaf iyo magac ay tahay aad baan idinku mahad celinayaa khadro awdal 44 anigu waxaan garanayaa boon iyo quljeed iyo Cabdulqaadir iyo madaxdalley iyo dhulkaasaan mari jiray oo garanayaa haddaad tiri federaalna lama oga maamul goboleedna lama oga wax ka fiican baa idin og alla idin og marka taa ku qanac oo ka qiimo weyn waxaan rabaa intaas haddaan ka imaado aniga doorkayaga waa waqti waxaana ka jeclaan lahaa arrimaha hadba heer bay joogaan anoo idin dulmaraya si hoose inaan bal intii markaas aan isla jaan heli karno arrimaha si dhib leh uga sheekeeyo laakiin anagu ka gudi ahaan gudiga aanu nahay waa wax sharciyan oo dastuuriyan wax qarsoon maaha waa gudiga doorashooyinka Puntland waxaanu u idmanahay oo u taaganahay inaanu gaarsiino ummadda reer Puntland qof iyo cod halkaas aanu joognaa haddii qof iyo cod markaa la gaari waayo madaxweynaha markaa mas'uulka ka ahna uu gaarsiin waayo waxa uu ballan qaaday oo ah qof iyo cod baan gaarsiinaya waxa lagu khasban yahay oo warwalka idin haya aan rabaa inaan idin ka biyo waxa lagu noqonayaa sidoo ku yimi bay noqonaysaa talad ilaa wax ka diyaarsan ma jiraan marka horta taasna siyaasaan idinku koobaya anagu doorashada madaxweyne iyo doorasho baarlamaan midna shaqo ku meelin habeenkii dhawatan halkan waan ka sheegay doorashadaas waxa ku shuqul yeelan doona anagu markaanu arinta meel gaarsiino
ururo la furo ururadaas ay buuxiyaan shuruudaha xisbi ay u gudbaan xisbi maxay tahay maamul dhexe uu soo baxo saddex xisbi baa soo baxaya annaga doorka iyagu intaas uu jooga doorka iyagaas kadibna waxaa la magacaabayaa guddi ka kala imanaya saddex xisbi oo samaysmay saddex baarlamaanku magacaabayo saddexna xukuumaddu magacaabayso sagaalka qof oo guddiga ah oo annagana bedeli doona ayaa waxay sameynayaan in doorashada qof iyo cod dadka laga rabaa dadka weeye laakiin waxayna jirayaan maxay ahayd 6 sano jiritaankooda weeye annagu kumeel gaar baanu nahay kumeel gaarka iyaguna wuxuu ku ogayahay intaanu hawsha wadno billahi kariim waxaase ka muhiimsan dadkaasi madaxweyne iyo baarlamaan inay doortaan tan annagu hayno baashu meeshay ka socon weydana waa tan annagu hadda taagannahay haddaan tan la helina taa kale lama gaarayo tana oodafo ah in la helo urur shuruudihiisii buuxiyey la helo xisbigaas markaas ay noqdo waxaa tartamaya saddexda xisbi qaran halkaa ka soo baxa halkaas laga doono arrintaasina waa sidaas weeye duruufo adag baan hortaagan dhaqaalaha la rabo inay ku baxdo doorashooyinka asxaabta badan waa wax fara badan weeye runta markaan idin sheego miisaaniyadda Puntland soo xiroota ma kafayn karto laakiin hay'ado gaar ah oo waxa kan ku shuqul leh oo gacan siiya baa jira qayb ka mid ah hadda Washington DC baan kula balansanahay July iyo Berlin isfahan ah baan wadnaa inay wax noo waxayaan in badan baan wada xiriireynay wali wax noogama socon laakiin waxa kani waa wax u baahan gacan waan codsanayaa habeenka horena waan iri waan jeclaan lahayn arrintan inaad nagala qayb qaadataan oo doorkeena ka qaadataan oo ay ka mid noqoto dib u dhiska dawladdii iyo maamulkii iyo dalka aad ku dhisi lahaydeen inay ka qayb qaadataan waan soo jeedinaa arrintaasi doorkaasna qaadataan idinka doorkeena haddaan imaadana habeenka dhaweetana waan sharxay haddana kelmateen haddaan ku noqdo isaga sheekayn mayno meeshaan alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay uu idinku barwaaqeeyey qaxba ku timaadeen duruufo kala bedelan baa ku timaadeen waa ku ilmo korsateen si kasta loogu soo kala horeeyo waxay tahay ummadii sidaas idin nabadgelisay inay cistaan anigu waan idinku boorinayaa sharciyadooda iyo maxay ahayd to deganaanshahoodii abnigooda kala shaqaysaan idinkuna aad noqotaan maxay to dad isku xiran isku tashada sidaas adanana wax nagu tari karaysaan idinkuna wax isku tari karaysaan ma rabo sida hadda loo kala yaacsan yahay kala yaacsanaantaasi waa wax iska kooban wax weyn maaha oo in yar oo isu dhabar jeedin annaga xagga waa ku haynaa isu dhabar jeedintaasi wax weyn maaha laakiin waa laga gudbi karaa waa la isku oleeyaa bahasha wiilalba aabayaashood madaxweynaha ka inqilaabayay anigu waxaan garanayaa Cumaan oo beri aanu tagnay oo aan la geli karin oo maxay sultan qaamus la inqilaabay waxaan markaas imaaraad waxaan joogi jiray Bahrain markuu inqilaabay ninkii maxay qadar Soomaaliya qadar bay Soomaaliya aabiis inqilaabay aabiisa wiil inqilaabay baashu xagee joogtaa laba ilmaadeer ama laba tolo ama laba asxaabo baasha iska iskaafaysay wax weyn ma marka geedu waxay u baahan tahay hadba miiskas markay dhamaato inta miiska saarin inaan dib loogu noqono laga gudbo inta sidaas aan leeyahay hodan heelo codsigeedii anu wax badan kuma tari karo laakiin mid baan iska aaminsan oo gabadha cad oo quruxda badan inay san codkeeda ku qadayn bay la tahay baan aaminsanahay waa la kuugu tahniyadeynaya rabitaankaaga wax khayr Allah kaasiyo idinna wixii la tari karo gabadhaas halka ka istaagtay inaanay codkeeda ku qadin ayeeyo waan mashquulay waxaan ku mashquulay waxay tiri baan ku mashquulay wax fara badan bayna tiri habeenkii hore waxaan iri haddaan dalkii inta noqdo aad maqashaan war ninkii damac baa galay hayla yaabina ayay gaarsiisay ma ahayna ayeeyo qof aan ilaawi karo waan ka xumahay hadalka igu dheeraaday meel badan baa taabtay intii habeenkii hore waxaan islahaa in ka badan oo ka adag oo ka fiican kuma oranayso laakiin waxaan moodaa habeen inuu ka sii fiican yahay marka ayay aad iyo aad baa umahadsantahay taladaadana waa qaadanaynaa buraanbarka quruxda badan iyo maxay to ammaanta faraha badan oo aanan lahayn allaha ii qadaro waana qaatay waana mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu